waxaa maanta magaalada Buura ma aasqaran loogu sameeyay marxuum injineer Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar ka tirsanaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo dhowaan geeriyooday. Aaska marxuumkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saydici iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland, qaal Salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo ka tacsiyeeday shacabka iyo qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay injineer Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar. Waxaan talaad ku timiday marxuun injineer Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar oo ahaa injineerkii guud ee wadooyinka Soomaaliland oo ummadda reer Soomaaliland la garanayso. Anoo magacyo qaranka ku hadlaya iyo magacaygaba waxaan taasaga ugu dirayaa tiraanya leh dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel joogaba. Saaxiibaan u ahayn muddo dheer baan isnaqaanay, xaliyeed qarankan ka baxay weeye. Maanta waa aynu joogno qofka Carafa ayaynu buddhigaynaa. Waxaan ahladii uu ka dhashay ee u horreysa moogtahay caalada Sheekh Cali Jowhar sabir iyo iimaan baan leeyahay. Injineer Cabdillaahi, ana waxaan leeyahay waxa inoo muujinaysa inuu nin khayr la ahaa maalintu go'ay oo ah 10-kii Dhulxija. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi axabu naasi ilaahay anfaco, ilaahay wuxuu jecel yahay dadka ka dadka wax tara. Dhammaan waxaanu qirinaa injineer Cabdillaahi inuu ahaa qof waxtar leh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ilaahay u naxariisto injineer Cabdillaahi, inagana inooga daba naxariisto. ilaahay samir iyo manxay naga siiyo injineer Cabdillaahi Cabdisalaam Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jowhar. Geeridu waa xaq, ilaahay usmaalin khayr qabuulta janna firdowsaha ka waraabiyo. Inuu ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo la xidhiidhiyo ehelkiisi baan ilaahay u baryayna. Waxaa maanta halka ku aasan dad waaweyn oo culimaa oynu jeclayn ayaa inta ku jirta. Waa kulay tiiraanya qaran oo runtii aan ku koobnayn gobol iyo goobo gaara wuxuu ku calaamadaysnaa horumarka iyo wanaagga samirka uu lahaa iyo aqoonta uu lahaa. Waa la sheegay ninka injineerka ee qoyskayga ka baxay, ilaahay waxaan uga baryaa naxariista jannaan uga baryaa cilmi uu ka abaad mariyo dhimidhaaf iyo maqfiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliland ee iskiisa ka soo qayb gashay, si heerqan uga soo qayb gashay. Kullu nafsi dhaa'iqatu al-mawt, naf walba dhadhaminaysaa mawtka. Halkan waxaanu joognaa maanta aaskii injineer Cabdillaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jowhar oo ahaa nin qaranka Soomaaliland ku weyn ayaa khayr loo go'ay, maalmo khayr loo go'ay. ilaahay ha u naxariisto. Waa maalmihii haddana la ammaanay, ilaahay ammaanay kitaabkana la inoogu sheegay, allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro, ha u naxariisto, dambigiisiina ha dhaafo, jannatul firdowsana ha ku casuumo injineer Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jowhar. ilaahay naxariista naa siiyo. Nin bashaashi oo bulshada oo dhan wax isku yihiin buu ahaa, nin hal abuur la buu ahaa. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Buurama.